murtiyeedka kasoo baxay shirka wada tashiga doorashooyinka iyo dhamaystirka heshiiskii samareeb sadex muqdisho sebteembar owar murtiyeed shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu shir guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkah ee soomaaliya mudane محمد عبد الله فرماشو أين كسو قيب جلين كسمها رئيس الوزارة مدن مهدي محمد جولد مدحوينها بوتلان مدن سعيد عبد الله دني مدحوينها شوبلان مدن أحمد محمد إسلام مدحوينها كونفور جلبيد مدن عبد حسن محمد مدحوينها جلمودج مدن أحمد عبد كاريه مدحوينها هيرشبيل mudane maxamed cabdi waare iyo guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed filish shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada muqdisho intii u dhexaysay saddexiyo tobankii iyo toddobiyo tobankii bishan aan ku jirno ee sebtembar abauniyoaaaashirka waxa uu daba socday kulammo is-dabajoog ahaa oo ka soo bilowmay samareeb kow oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo puntland jubbaland galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo ka dhacay samareeb labo oo uu ka dhashay aan idhaahdee shirkii samareeb labo oo ay wadatashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka banaadir oo la xiriiray sidii dalka doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta ooy uga dhici lahayd waxaa xusid mudan in shirka muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii samareeb saddex shir-madaxeedkan inta uu socday waxaa la isla gorfeeyey xaaladda siyaasadeed amni iyo bulsho ee ku hareeraysan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka federaaliga ah iyo tan madaxweynaha taas oo ku dhacda wakhtigeeda si waafaqshan heshiiskii dhuusamareeb haddaba iyadoo taas laga amba qaadayo waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay samareeb saddex falanqayn dheer kadib iyaga oo dhawraya midnimada dalka iyo wadajidhkiisa tix gelinayana xaaladaha amniga iyo siyaasadeed ee dalka ka jira loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda waxay isla qaateen qodobadan soo socda qodobka koowaad in dowladda federaalka ah ay magacboodo guddi doorasho oo heer federaal ah kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad gobolleed ah in deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta in tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan boqol-iyo kow ergo oo matelaya beesha wadaagta kursigaas in xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka in qoondada haweenka ee boqolkiiba soddonka ah la ilaaliyo in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare in xildhibaannada aqalka sare ee somalilan ay soo doortaan ergo matasha oo wada jir ah in doorashada xildhibaanada labada aqal ee somalilan ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee muqdisho qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo kowda noofembar laba kun iyo labaatan in sugidda amniga doorashooyinka ay, shagayan, ha amniga, ay da ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeel gaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka sidaas darteed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tebiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashooyinka shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda galmudug sida ay u um, martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee samareeb kow samareeb laba iyo samareeb saddex sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadaladu socdeen isagoo xoogga saaray in wada jir iyo wada oggol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka ugu dambayntii shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka gaysanayso dibudhiska iyo horumarinta dowladnimada soomaaliya dhammaad ntas أ k dhamaday sida u قorayo hesiiسكia وa ل horgي dooنaa hadيi إلa aa بaلamaنka فdraلك a s